كنيت جبينية بلشدة ورعان صل يفاد لحين قوارية صوبحي أجيب البنية هدي عيدا أو أجا كصوبحي أو أجا أفارغ يحي أو عدجوك تأين جرين إساقي شلي سو دولي ما أنت بحل وين إيش أجا إلا عيدا كياب بحي وددوا فارغا ليدهين حدنا ما هي نوع عيدا كي شلي سو دولي إلا يحلغن وقت كان كل هذا يوقف مركا إلا إيا قلبان مرينا دقال كي يدولان كي حالي ما هاني هبين هو رسوب اللوضي إلا إيا هذا لمحي مركا لبا إسوا فجيا عيدنا ماشي كبحي عنا قولوا واسوس عموين اسمك إليسو عيدن كي ساق إسو دولي كوة هرتاغن أيا كفران وركو كسو كوبيا كوة هرتاغن أيا كفران بابور مجتا أجا كسو بحضي gaari furimaha wuxuu uga soo baxaa oo kaliya hal arin in gaarigaasi la sameeyay gaari la dayactirayo oo yimid ka soo baxay furinta ayad waxad ka dhigteen gaari soo qoostamay waxba kama jireen kuna hadii la sheegayo ama Umar Mahmud oo soo baxay ama majorteena ag soo banay isaaq wax soo dhaqan qaar intaas kariyan ka raba dagaalkii shalay duulankii shalay la soo qaaday إلا يهدى بسطولات حتى ويسو في دلائين مركا إيش شاقة عيدنا بحيو وحسيدة أسعى ومد صومالي دلاله ريما دي بجل مركا لان كوكو أرنية عرقوان صو أركي ما لايقا شاكين ما لايقا شاكين دورو كم تاني دي شاقية والله وبالله وطلح يقول بحان تاكو فلان وإلهي يقول بيه سبب بتك محاكو إري هبك إساق إيقا عمت اللوغا حيو إيقا عمت إسسي قاتمو كجيرا gacan tan rubahanta ku jira waxa lagu dagaalamay kara 6 sano ilaa iyo 10 sano anigu neegan ku soo arkay 10 sano ilaa iyo 6 sano lagu dagaalamay kara marka 6 ilaa iyo 10 sano hub lagu dagaalamay kara gacan tan looga hayaay ninkii shalay ka furtay inta soo huba ka reebtay inta soo ciidan marka timo doonto weeyaan banaankeena taala marka lan ku celinaya 4 iyo 20 saac baa laga joogaa waqtigii duulanka isaaq 4 iyo 20 saac laga joogaa أفر إلا باتن ساع إلا إحد عيدن كي إساق يسو دولي لمحيو إذا ماذا إساسي وحي ليهن وان أحيسني سيدي أين أقلي جرنا إساق أين أقلي نا أذيات وصح إساق سيدي لو أقلي جرنا لو أقلي هم تاني نشيغي إذا كلا قبرينا ملاها حقيقة نشيغي نا شلي سيدي لو بهدل لو بهدل دورا وحكو صاري عبد الله بلوان ولي إساسي وان أحد دورا هريرك إساسي نقل حيانا kama bilaaban Facebook la kuma eka marka ogow xiriir soo jireen ah oo waliba aan idin xaqiijinayo inta aan noolahay waxaan garab taagnaan doonaa SSC qaatumo inta aan noolahay xiriirkeenu ma aha mid kooban oo ku eg Facebook iyo wixii la mid marka sidaa darteed walaalayaal saaxiibayaal anigu idin ka fog ayaan idin la joogaa markastana xaqiinaan ahay gul iyo gobanimo ayaan leeyahay soran ha loo socdo madaxweyne ku xigeenka Puntland wuxuu sheegay xiriirka labada maamul ee u dhaxeeya SSC qaatumo taasna waxaan leeyahay waa guul iyo gobnimo la taaban karo wayahay waa la guuleysan doonaa inta soo duushana 10 baa loo dhigi doonaa meeshaas iga dhig marka arinta SSC iyo damaca isaaq meel iga dhig marka waxaan u soo noqonayaa koonfurta Axmed Madobe iyo Xasan Sheekan warbixinada ka siinaya أحمد محمد سلام وحكمت أها أفر من حوين مام القبلات حسن الشيخ لجري لبكون يسد حي لباتن وقت جي تستور كدلك هل بدل لها هرمودو أها بلاني وضقلين حسن الشيخ بلا مضا وحاكم بدا إنو لي ماذا وزير قاشانيك معناه وزير أمني وجبلا وزير كأمني وأحمد مدوبة كان صدب إن أحمد مدوبة من دكروس لسيو إن دورشد أحمد مدوبة إكسمايا لغو قبريو أي دولة دفرقلين سيلا مدا in la yareeyo saxmadda damaca qorshaha doorashada Jubaland in hoos loo dhigo ayay ku ballameen Axmed Madobe iyo Xasan Sheekh Xasan qalinka ku duugay ballantaas uu la galay waqtigu wuxuu gurgurto gaadhi socdaba wasiirkii amniga waxa laga dhigay nin uu Axmed Madobe naceb yahay oo la yiraahdo Fartaag markii la arkay Fartaag oo wasiirkii amniga ah waxa soo baxday خلاف كي كوات احمد مدوبي يو حسن الشيخ اي كو كلا درخان مرة بعد حسن الشيخ وحو دمعيي
doorashada la filayo bisha agosto bisha 8aad 2024 kismaayo ka dhacaysa inuu farageliyo oo doorashadaasna madaxweynaha laga dhigo xamse abdi barre rais wasaaraha dalka waa musharaxa xasan sheeq oo wado maamul goboleedka jubaland wayahay xamse diyaariyay axmed madoba ka war helay 10kii maalmood ee cimrada sacuudiga xasan sheeq intii uu joogay waxay xasan sheeq wuxuu isku dayay inuu la kulmo axmed madoba وأشوف تجري ويدي أحمد نواكب بيدي لي يجون وذا كل من أحمد يو حسن شيقة يو حسن كسو تجري سعودية أحمد مدومنا إمارات كيو آلي كدي بحسن شيق كيني يو آلي وجدد كيني يلو آلي قيب وحيك هاي تسدي حديدة اللي جوسي بلاها أحمد محمد سلام أحمد مدوبة وحجر مركب قرشو لبقي سودا أو أي وطام آدم برد عالي يو حسن شيق محبوت آدم برد عالي يحصل شيء وحي كسميهين أو أي كهشيين إن أحمد مدوبة دار الشدة أغسطو حديدة اللوسيبو أو ونان كسو نقن مدحوينة هجوبالان وحاكم ميدايسان آدم برهد عالي إيو حسن شيخ محمود من نوي سيسو هرجيدان آدم بره إيو حسن شيخ أو أه إدى لغو بدلو إيو أحمد مدوبة حسن شيخ وحرباء إن حمزة لغو بدلو آدم برهد عالينا ما أقلا حمزة إنو حلكا سيقبتو meeshaas isku qalafsiye balan bi waxa uu xasan sheeq inuu ka dhigo madaxweyne siyaasi ka soo jeedo gobolka gedo wasiirka amniga firtaag ayuu u rabaa inuu madaxweyne ka dhigo hadii uu xamse madaxweyne ka dhigi waayo aadan barad calana ma ogola in ogaadeen la dhaafiyo kursiga madaxweynaha jubaland marka labadaas arrimood oo isaga soo horjeedaan waxay ka wada siman yihiin oo kaliya in axmed madobe lala wada dagaalamo waxa la jeexay marka jadwal la rabo in axmed madobe lagu weeraro oo aan doonayo si hor dhaca inaan barnaamijkan ugu sheego aad u fahan aadna u daawo aadna u dhageyso marka koowaad aadan barre ducaale siyaasadiisu waa mid hoose oo ogaadeen qusaysa waaye maadaama axmed iyo xamse beel ahaan ogaadeen marka laga soo tago hoos loo dego ma rabiyo aadan barre ducaale mar kale inay madaxweyne ka noqdaan maamulka jubbaland ma rabiyo jufada hoose ee axmed madoobe ayuu ka soo horjeedaa aadan barre in ay mar kale madaxweyne jubbaland ka noqdaan ama axmed madoobe ama qof kale wuxuu rabaa aadan barre ducaale in ogaadeen weliba jufada hoose ee awoodda kule kenya in laga dhigo madaxweynaha jubbaland marka siyaasad hoose iyo xifaaltan hoose ogaadeen ah ayuu aadan barre wasiirka gaashaandhigga kenya uu wataa calaa kulli xaal nairobi ku kulmeen aadan barre iyo xasan sheekhna waxay jeexeen qorshe ah bal marka hore axmed madoobe aan riixno oon axmed madoobe aan kismaayo ugu galno awood kismaayo aan ku yeelano kadib aan ka fikiraynaa ninka aan keeni karno halkaas hadduu noqonayo xamse haddaan mareexaan u gudbinayno oo fartaag aan ka dhigayno intaba waxaan ka fikiri doonaa markaan axmed madoobe saarno sidee loo saarayaa marka ciidamo xasan sheekh uu diyaariyey oo fartaag uu hogaaminayo ayaa la diyaariyey ciidamadaasi waxaa galbi doona sida uu ballan qaaday wasiirka gaashaandhigga kenya ciidamo kenyaan ah waxay u suurtageli doonaan inay kismaayo galaan ciidankaasi dowladdu ay soo diri doonto la diyaariyey hadda wasiirka amniga fartaagna uu hogaami doono markii kismaayo loogu galo axmed madoobe ka hor inta aan la gaarin bisha 8aad ee agosto waxaa la samayn doonaa lagu cadaadi doonaa axmed madoobe inuu qabto doorasho daahfuran oo qof kasta uu ka qayb geli karo waxaa laga hortegi doonaa doorasho uu axmed madoobe keliya uu wato ka hor inta aan la gaarin bisha agosto ayaa la qabanqaabinayaa in ciidamadaasi la qaado kadibna uu aadan barre kenyatiga ilaaliya kismaayo uu ku daro kadibna sidaa lagu geliyo ciidanka axmedna la cadaadiyo qorshahaasi aadan barre iyo xasan sheekha diyaarsaday axmed madoobe waxa uu la tashi la samaystay rag saaxiibadii ah imaaraadkuna waxay heshiisiiyeen isaga iyo saciidani meel wanaagsan ay wax marayaan saciidani iyo isaga waa isku soo dhawaadeen boqolkiiba 70 hadda waxaan idin xaqiijin karaa in saciidani iyo axmed madoobe ay isku siyaasad noqdeen isaga iyo wuxuu la tashi la samaystay saaxiibadii lafta gareen qoorqoor iyo cali guudlaawe waxaana lagula taliyey inuu marka koowaad sida ugu dhaqsiyaha badan kismaayo ku laabto kadibna uu magaaladiisa xirto doorasho degdegana uu qabto inta aadan barre iyo xasan sheekh ay ciidamada diyaarinayaan oo isagu doorashadiisa bilaawdo kana hortago xurguf kasta iyo duulaan kastaoo dhinac kasta uga imaanayo marka
أحمد واش دفاعي دونا ماشي لقى شنو أركي دونا حدو الله يبو لفت قرن استجنا دولان بلوية هي براوي وحلوك يي دجال قبيلات ولقي لفت قرن أهم براوي دجال قبيلة لوك يي دجال كاسي براوي وقفرن مدل مدة أي إذا مو دولد كأمرك توحي كسو قري دونان نينا جدو نينا عسلا جسو قري دونا يدو للي هي دجال كعرب تركا الشباب سي labada dhinacba magaalada Baydhabo loogu sii go'doomiyo lafta gareen ugu dambeyn gacanta dawladda federaalka Soomaaliya ama gacanta Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeeyo waa qorshaha duulanka lafta gareen iyo qorshaha duulanka Axmed Madobe hadda soo socda mar alle markii shirti Xasan Sheekh ay banaanka timina nin walba sidoo isku difaaci karo sameysanaya waxa ka dhacay markii shir magaalada Nairobi oo dhamaan madaxda maamulka goboleedada runtii loogu sheegayo siyaasiyiin oo horbooday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aya Nairobi wuxuu kulan ay kula yeesheen qaarna taleefankay uga qayb galayeen qaarna si toos ah Nairobi si loo tuso dhibaatada Xasan Sheekh uu ku soo wado federaalka Soomaaliya waxa la soo gartay in wadajir loo hortago Xasan Seefto gasho kala baxay wuxuu doonayaa inuu wax kasta awood ku maqooniyo madaxdi maamul goboleedyadan way u midoobayaan arintaasna waa kulushahay maalmahan ugu soo aadana Muqdisho la isla soo gali doona aan aragno madaxda maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh meeshay ku kala dambeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu socon waayay masaajidkii laga soo fadwo jiray waxaad ogtihiin in masaajidka uu madaxweynuhu uu fariimo ka soo diri jiray maalin kasta Jimcaha markuu arkay in masaajidka fariimihiisa aysan soconayn wuxuu u beddelay in culimaa u diinka qaasatan Cali Wajiis inuu ka soo dhaxal Cali Wajiis ama meediyaha hor yimid wuxuu yiri cid Alla iyo ciddii dowladda ka soo horjeeda diinta islaamku waxay qabtaa in halka uu joogo lagu duulo xogna lagu soo qabto lana soo xiro ciddii ka hortimaada Xasan Sheekh diinta qabta in la weeraro sheekadu hadday noqoto diinta qabta in la weerarana waxa weeye culayskeeda ay leedahay wax badan baa halaabaya laakiin dadku waxay arkayaan wax badan oo ka qarsoon oo muhiim u ah bulshada inay wax badan ka ogaadaan Xasan Sheekh qorshaha uu ka leeyahay Cali Wajiis fariinta loo soo dhiibana hore waan uga hadlay haddana waan ku celinayaa waxa uu soo waday wabigaya weyn qorsha damaciisu u yahay duulaan ayuu qorsheynayaa duulaankaasna wuxuu rabaa in madaxda maamul goboleedyada ka sukow ee mas-uuliyiinta siyaasiyiinta uu Shariif Sheekh Axmed ka mid yahay in caasimada uu ku weeraro isagoo shaar dowladeed adeegsanaya shaar diimin huwan oo la leeyahay haddii Shariif la weeraro diinta islaamka qabta in Shariif la soo qabto diinta islaamka qabta in Xasan Cali Qayre la soo qabto ma garanayo ujeedada halkaas ka dambeysa oo mugdi ku jirta dadka dhan way wada arkaan aan aragno halkay ku biyo shubato ciidanka Xasan Sheekh uu doonayo inuu kula duulo ama uu ku weeraro madaxda musharaxiintii saaxiibadii ahaa waa la diyaariyey ciidamadaasi hal jufay kasoo jeedaan ilaahay baa runtay ugu jecel runtay sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada uu diyaariyey hal jufay kasoo jeedaan waa ciidan abgaala waa ciidan waaisla ah waa ciidan jufada uu ka dhashay Cali Gaaf ah ciidamada Cali Gaaf uu Xasan Sheekh diyaariyeyna wuxuu doonayaa inuu adeegsado duulaanka musharaxiintii saaxiibadii ahaa markay xamar yimaadaan ciidankaas Cali Gaaf ee tababarka loo soo dhameeyey jufo ahaan madaxweynaha jufadu ka soo jeedo waxa ay ka kooban yihiin tira ahaan hadda ilaa ma badna ilaa iyo waxay gaarayaan 800 waxaa dhici karta in ay kordhaan iyadoo la diwaan gelinayo weli dhalinyarada beel ahaan ka soo jeeda beesha wuxuu isku dayay Xasan Sheekh ilaa iyo 1000 askariin oo halkaas kala yimaado kunkaasi askariina ay u fuliyaan howlaha qarsoodiga ah iyo weerarada gudaha iyadoo marka dambana laga dhigayo argagixisada weerarta iyadoo markii hore shaar dowladeed lagu galayo haddii shaar dowladeed lagu weeraro oo la arko inay arrintu fashil tahayna waa loo bedelayaa waxa la leeyahay argagixisada weerartay marka Muqdisho maalmahan ugu soo aadan 10 soo socdeen bal horta loo diyaar garoobo beeshii habargidir fariintan walaalaha habargidir iga gaarsiiya habargidir maalmihii 2 sano ugu dambeysay Xasan Sheekh waa duulinayay habargidir waxaa laga ballan qaaday taliyaha nabad sugidda inaan laga qaadi doonin waxaa laga ballan qaaday wasiirka arrimaha gudaha inay sii haysan doonaan habargidir waxaa laga ballan qaaday xilal fara badan oo la yiri barwaaqad joogaysaan gudoomiye ku xigmo waxaa laga ballan qaaday gudoomiyaha waa gudoomiye ku xigmeen waxaa laga ballan qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir axna duqa Muqdisho waxaa la yiri abgal gudoomiyaha gobolka Banaadir la siinaya duqa Muqdisho habargidir laga dhigaya habargidir waxaa la tusay adduun barwaaqo markaasii 2 sano durbaan ka daba wateen Xasan Sheekh bermada Xasan Sheekh bermada Xasan Sheekh bermada Xasan Sheekh aniguna sidaan u celcelinayay waa ku daalay war habargidir ay jooga
war xasan sheekh aniga iga maxigtaan war xasan wuxuu yahay ogax war adagu been been mooyaan run ma yaqaan war jooga habalkii hadda digsigi hoos soo taabta qaylad aanta ka baxayso marqaatiyad ka tiin soomaa labaatan ka bisha abriil waxa la rabaa in la barakiciyo dad shacab oo masakiin oo walaalahay ah soomaaliyeed oo degan xaafada saybiyaano حسن وحو دونيا إن او ريد كاس تسو إنو سرحوك توجي إيا واناق لهاي وعان كون فرح سراهي مركا إن هبر قدر بضن أو حسن الشيخ درتي أنيق إيا آي جري إن ما أنت حسن الشيخ إنتي سود دميين أيق إيقا آي بديهين أناقو داد مبا آيو أيقو آي إيا أفلقات دي ما أنت إيقا غاهر ريان وعان كون فرح سراهي إنان كوا يا ركسانا هاي وحن أناقو لاو مالمتكو أركي أي لبسانكو أركي وايين waxaan ku faraxsanahay inaan ka aqoon badanahay waxaan ku faraxsanahay inaan ka indha dheerahay waxaan ku faraxsanahay inaan ka iimaan badanahay